suldaan cismaan sheekh ibraahim maxamed suldaantuulo jiif caaqil sugaal cabdilaahi cajab iyo jiif caaqil ismaaciil oo ka mid a madax dhaqameedka somalilan oo ka hadlay magaalada burco ee xarunta gobolka togdher ayaa kasoo hor jeestay dhexdhexaadnimada erkada ka dimi magaalada muqdisho ee uu hogaaminayo ugaas maxamuud cali ugaas iyagoona tilmaamay inay meel kaga dhaceen habkii iyo hannaankii lagu yiqiinay erkada dhexdhexaadinta dhinacyada isqabta waxaanay sheegeen inay la safteen dhinaca sidoo kalena madax dhaqa ayaa ergadaasi ugu baaqay inay iska noqdaan maadaama ay ku fashilmeen habkii iyo hanaankii loo marayay dhexdhexaadnimada labada dhinac waxaan halkan fariin u marinayaa ugaas maxamuud cali ugaas oo ku sugan maanta laascaanood waxaal ugaas markii alxamar kasoo ababaasa waxaad u egeyd nin sod erg iyo dhedheaadilaakiin waad ka basataasd dhinac baad noqotay dhinac baad la shirtay garowbaad kula shirtay laasacanood baad kula shirtay mar hadday sidaa tahay ugaas waxaan ku leeyahay iska noqo gurigaagii ku noqo waad ka baaqsatay inaad dhex noqotee gurigaagii iskaga noqon la ugaaska beelaha hawiye waxgaradkooda ugaas isamadooda ningarboodkoodana waxaan leeyahay walaalayaal dad wada dhashay baynu nahay dad iskisra bayn nahay dad saaxiibtinimo dheeri ka dhexaysaynu nahay waanu ogolahay tulimadiina iyo dhexdhexaadnimadiinaba laakiin ninkaasi sida uu soconay amaaha dhexnimo ergaan dinnayergaayaan idinnahay ninkaanaga qabta ergaan idinnahay ergahayaan idin nahay waxgaradka hawiyaan la hadlaynaa meela joogaanba ugaas maxamuud wuu ka baydhay dhexdhexaadnimadii ergaanu ka nahay ay naga qabta waxaanu ogolahay isamada kale e hawiye waxaanu ogolahay inaanu dad walaalaa oo irirannahay waxaanu ogolahay in saaxiibtinimo aynaga dhexayso waxaanu ogolahay inaan wax xumaana oo colaad oo maanta aanu isdaba qaadna wan xigaalimahamark sidaa tahay waaanleen ninkaas sadexnimadi u ka baaqsaday isaga iyo wafdiga wato waan leenahay waad mahadsantiin hawshiinina waa cadaysateen muumin laba jer good lagama wada qanine waan idan aragnay iska noqda intaasan iyagana leehay haweya sidaasaan leeha waxgaradkiisa waxaan kaloo ka hadlayaa gawaadida kudrada side buu hoodle lagu afduubay waxaa leeahay gawaaidaas faraaha laga qaado cid dambena tacadiga ayaan loo geysan waxaan leeyahay nimankaa buu hoodle jooga dowladnimadaynu ku kala noolnahay ee caqligeena kuma kala joogno dowlada somaaliya ka jirtayot somalilan ka jirtabaynu ku kala joognaa haddaad diidaan in aynu dowladaha ku kala joogno reeraa la noqonayaa nin waliba siduu doonu yeelayacidii loo baahanayaanamydbaaooemooaaaila colowdaan dirla colowdaan ysaaq la colowdaan halkaad ku noolaaneysaa idinkaas weydiin hadii isqabadka khilaafka xukuumadda iyo jabhadaha laasacaanoda aynu u bedelo reero cidda cawaaqibkooda ku xumaanaya aala garana kama adkaysanayno in haweenkayaga iyo ganacsigooda inta la afdubolasanu doonanu ka yeelana intaanay haweya ka jawaabin baanu ka jawaabana intaanay haweeye ka jawaabin baanu ka jawaabaynaa waan arkayay dumarkii ganacsatada lahaa ee sharafta lahaa ee muqdisho ka hadlayey ee ganacsigooda u hadlayey ganacsigu waa xor shanta dawladood ee n soomaaliyadu degto shantaba ganacsigu waa xor waxaan leeyahay waxaas dib iyo u dhicin dadweynaha reer sool waxa weeyaan dad u dhashay somalilan soolla waa somalilan khilaafkuna uu yimaadaa waxaan leeyahay garaadada war intaad kolba cid kale u yeedranaysaan waxaa kadho innog wada hadalo waxaa ka dhow in inog wada hadlo inagaa isdabaacad garanna ishadal garanana garaad jaamaca ki lahaa hadalkisoon maqlayo garaadadaa muusaa dhabarka soo taabtay garaad marku hadalku inoo furmo hadii aad u arki waydo dantaada ka dhex arki waydo iyo in laguu tanaasulayo markaasay ahayd inaad durto imikana waxan kuleay garaad gogosha ku soo laabo wada hadalko inaga haynoo furmo in badan baa lagu tanaasulayaa waxaanu ku leenahay dad horti haynicin baa laidhi bal aynu wada hadalo inagu teenaa ka dhow cid kastaadu yeedho intii isimada somalilan muse biixi waxba ka suuro gelin kara waayaanna qaar meelka ka yimidda ka suuro gelin maayaan mamud cali ugaas waftigaa uu wato hogaaminayo dee annagu maanu durine iyagaa is duray waa adalku waa sadex mar waa malab marna waa murti marna waa mana man mar waa malabo marku xadiis yahay waa malab markuu taarih dhaba yahay iyo wadded mar mt wadadeedi maraysana waa murti marka aanu labadaa midna ahayn dee waa mana manm uu doonl waa dexdhexaadinaya uu qayb la shiray dee isagaaisduraacidma durin isagii waftiga hogaaminayo waxaanu leenahay sidaa uu sheegay suldaanku anu beelaa hawiye ee walaalahayaa ee aanu isku reernahay ee isku islaam nahay ee isku tolnahay waxaanu leenahay waftigaa u hogaaminayo ugaaskaa iyo waftigaa hogaaminayo waru yeedo meeshaga yewariska soo noda arikaa kumaydaan guuleysan

shalay wuxuu ahaa maanta maaha shalay wuxuu ahaa maanta maaha shalay dee nin dadka dhe u dhexabaa yaa loo arkayey shalay yaa loo arkayoo markuu muqdisho joogey waxaa loo arkayay aaugaas soomaaliyeed baa loo arkayey laakiin intuu garowo weyyo laascaanoo dee soo galay nmwuxuu ugaasku ku suntamay inuu yahay garab soo diray farmaajo farmaajona waa ninka dabka ka wada laascaanood dadka beelaha kiciyey waa nin caadeystay diska horkeenka dadka iyo hagaar daamada soomaaliyeed waxaynu ogeen mintuu xukunka haystay intaasoo qof baa lagu dilay muqdisho oo loo aanaynayey weli alaankana isagoo maanta kursigii ka degeyna waa ta hagardaamadiisii aadhinana inoo dhaafiladahay waaan leeyahay taasaad ku suntantay ugaas marka waxaan halkan kugu soo jeedinnaa inaad iska noqoto adigoo mahadsan yhawiya waa mahadsan yahay dad walaalaha baanu nahay dad wa ka dhexeeyan baannahay dadhelnima ka daaysa baannahay dad isku dira baanu nahay waan soo dhoweyneynaa